maxay kuu qaadatay inaad halkan gaadho maanta joogto? Waqti badan bay ku qaadatay, bachelor degree waan soo qaatay. Xageed ku sameysay bachelor-ta? Waxaan ka waxeeyay jaamacadda University of North Dakota. Okay. Waxaan ka shaqeeyay hospitaalka Mayo Clinic. Okay. And then all was dehay medical school at, so medical school waan uma ka helinin. Waqtigaas ku nacday? Waxaan ku nacay. Waqtiga dheer? Waqtiga dheer maasku, waqti waa waxeena. Lakin waxaan ku nacay waliga qofba u shaqeynaysa. Haddaa rajina xafiis furatid ma furan karta kaliga. Maanta oo dhan hospitaal unbaa joogaysa, but aniga adana life waa adag tahay. Maanta oo dhan ma helayaan keeniga off or ma helayaan, like waqtigu wuu adag yahay. Koolkana wuu badan yahay? Koolkana wuu badan yahay. Lacagtana saas ma fiicna. Good. So waxaan is iri, waxaan rabaa business owner inaan noqdo aniga horta hooyaan ahay. My son keega waxaa waa saddex bilood jira. Waxaan ka aaday dental school University of Oklahoma. Waxaan qalin jabiyay 2018 with my doctor of dental surgery. And then waxaan decide kareeyay inaan waxeeyo residency. So residency mka apply kareeyay, meeshaan baan in usoo guurnani my husband because school baan lahaa. And then jaamacaddan baan ka waxeeyay residency. University of Minnesota. Ha, University of Minnesota. So maanta waxaan ka qalin jabinayaa residency. Already waxaan ahaa licensed dentist 2018. Markaan qalin jabiyay license kayga waan helay. And then I decided aan shaqeynin baan waxeeyay residency. And sababta u waxeeyay waxay ahayd daktariin badan baan la soo sheekaystay markaygii hore. Qaar waxeeyay residency, qaaran waxeenin because unlike medical school, requirement why? Waa qasab inaad aadid residency markaa medical school aadid. Anaga ma aha. Because waxaan waxeyna lot of clinical markaan joogno school dhexdeeda. Saacada badan isbitaalka. Ha. So kuwa waxeeyay residency iyo kuwaan waxeenin, kuwa waxeeyay waxay yihiin more gutsy, like wax kasta kama baqaan, waxay rabaan waxeen karaan, it's more confidence, more, because waxay arkaan residency-ga makes you do wax ka adag waxaa soo aragtay. Requirement gooni u qabaa? Yeah. Requirement gooni u qabaa? Haa, requirement gooni, dad waxaa arkaysaa jiran oo dhaqtariinta kale ay rabeen inay arkaan, dad adag oo dhaqtariinta kale ay rabeen inay arkaan, waxaas dhan adigaa ku tobaranaysa. So waxay ka dhigaysaa already waxay ahayd gutsy, but hadda waxay ka dhigaysaa more maxaa la dhahay kalsooni badan, more maxaa la dhahay waxa waa isla markii maxaa la dhahaa waxa waa fiirinsa qofka waa taqaantaa waxa waxaynaysid kama baqaysid maxaa la dhahaa wixii ku fudud yihiin meelaan maraynkeena dakoor wax ma ku dhigatay mise halkan ubad waxbarashadaadu ahayd? No, inta le aniga before waxaan tagnaan jirnay maxaa la dhahaa Nairobi and then inta un soo guurnay. Lakin Nairobi kamaad dhigan waxbarashada sare? No. High education ka? No, my bachelor degree gayga waxaa waaye here. Halkan? High school intaan ka aaday and then maxaa la dhahaa jaamacaddan Oklahoma ka aaday for dental school and then had the residency jaamacadda. Qaar badanaa dunida ka daawanaya kuwaas maxaad ku oran lahayd maantaan fursada weli inay waxbartaan aanba laga yaabo inay fursad helaan mustaqbalka? Hadda aniga waxay ahay xaas, waxaan ahay hooyo, saasay tahana wallahi gabdhaha waxaan la talinhaa haddii oo qof weyn baan ahay wax ma aadi karo oo maxaa la dhahay way adag tahay inaan wax barto. Just wax bilaaw, tilaabada ugu horeysa kaliya adag. Once a mesh dhex gashid waxa waaye it's a downhill from there. Waxbarayna warbixinada kasoo baxay jaamacadda waxay sheegayaan in boqolkiiba laba ka yari ardayda midabka duwan ay yihiin. Maxaad kula talin lahayd kuwa tirada badan ee Soomaalida meelahan joogee lagaba yaabo inay waxbarashada ugu dhowdahaan danna ka lahayn? Maxaad ku oran lahayd kuwa? Horta wallaahi waxaan ku dhihihaa maxaa la dhahaa waxbarashada waxa waaye wax fiican, adigay wax ku daraysaa, familigaaday wax daraysaa, ilmahaaday wax daraysaa. Hadda aniga wiil yaran haysadaa, wiilkasta tuu dhaho hooyaday jaamacad ma aadin wax ma waxeenin, fursada daa haysatid, dadkan haysani ma wax haysatidba. Kuwa haysadaa oo meelahaas ka fadhiya dahayo maxaa la dhahaa inta ka shidantahay anba jaamacaddaag degeenee labada boqol oo dabaq saaran jaamacadda dariska la een ogeyna dambaba ka lahayn kuwaas just look to slay soo saar arag dad la hadal fiiri maxaa la dhahaa meesha wax marayaan dadka kala sheegta wallaahi anigu waan ka guuray magaaladan Oklahoma un guuray dadkii aan saaxiibaha la ahaa weli meeshaad adana bushada kasii wadanaysa I don't feel like inay wax iga maqan yihiin oo dadki inay wax kala qabsada anigaana wax soo qabsanin meeshii le with more lacag. Can you imagine maxaa la dhahaa adigu kuwa warshada ka shaqeeya weli ka warran gaarin heerkaad gaadhay maxaad ku oran lahayd? Walaa waxaan dhihaa maxaa la dhahaa ilaahay ha kaarsiiyo horta hore ilaahay laakiin de ilaahay ku duwo kolka hore intaanu gaarsiinba ilaahay ku
bilingual waadkin ka duceysada aniga meeshan kaligeey ma soo gaarin dabadan baa iga tambeeyay hooyaday baa iga tambeysa oo maxaa la dhahaa hotelkan soo gaarsiisay aniga goon baa ku soo kornay single mother baan soo koristay markaas dhihin maxaa la dhahaa oo sida maxaa wax ma baran karo arag dhibaatadii hooyinka nagu soo koriyeen adigana diiwaan dhibaatadaas camal inaad ku kortid oo ilmahaada ku korsatid ma feecna maxaa la meesha ka kaca watan waxaan joogna wax laga baran karo waqtiga halku yaala dalkeenna maanta inaad barataar waxuun geyso ma ku tala jirtaa ha absolutely maxaa la dhahaa one of my goals kayga waxa waaye inoo caddaankan qaarkood waxay ku laabtaan wadaniyaasha oo hadda ee colombia ama waxay aadaan peru ama waxay aadaan guatemala meelahaas bay aadaan ma waxaa keenaya because dadku waxay yaqaanaan meel kaley aadaan ma jiraan bad annagaad soomaali badan taan nahay oo isku imaano hadda somali dental associationka waa dad badan baa dhaqtariin badan bay leenahay haddaa dhaqtariinka dhan strong kareeno oo sanad watanad kastaba ku laabano wadankeena dadkeena wax qaban karaa هذا ما سنت مقعد قصد حن هداية عبد العلي جزاك الله خير هذا ما سنت thanks